dhinaca kalena urur siyaasadeedka lagu magacaabo s, s s c d oo uu hogaamiyo kayse cabdi yuusufo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ayaa maanta xarun cusub ka furtay magaalada burce ee xarunta gobolka togder urur siyaasadeedkan oo logu magacaabo somalilan sinaan cadaalad iyo dimuquraadiyada ayaa dadweyne aad u tiro badan iyo gaadiid waxay kaga hortageen degmada qoyto ilaa siddeed iyo toban kilomitir dhncadhinaca waqooyi kaga beegan magaalada burcoo dadweynahaasi iyo gaadiidkaasi waxa ay qalbi furan ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha ururkaasi marka magiciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano s s c d wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada burco ayaa lagu soo wareejiyey guddoomiyaha ururkaasi guddoomiyahani waxa uu goob fagaaraha kala hadlay keyse cabdi yuusuf boqolaal dadweyne ah oo ka tirsan taageerayaasha ururkiisa isagoo ugana mahad celiyay sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada burco islamarkaana halkaasi ku soo bandhigay barnaamijka siyaaseed uu doonayo in lagu doorto islamarkaana uu kaga qayb galo tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka somalilan waa markii ugu horreysay urur siyaasadeedkan dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka sameeyo magaalada burco ee xarunta gobolka togdher cabdisatar sabri t v ga qaranka somalilan burco